Tababarkan oo yahay qabanqaabadii Wasaaradda Haweenka Xuquuqul Insaanka Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed way hanraabtay la ka baray qorshaha 5 sano ee soosocota ee hor yaalla Wasaaradda Haweenka Xuquuqul Insaanka Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed aanu ku mid ah hanraabtay tababarkan ku qayb galay way warbaahinta Dowlad Goboleed Koonfur Galbeed oo ku warameena tababarkan iyo faa'iidooyinka uu ka helay may waaha trailanku eedaanka faa'iideysanay may ka faa'iideysanay trailanku seminarku wasaaradda haweenka wada ma sha Allah tabaarakallah wasiirid oo qaali ah oo banaanka wal halka baratay ee helshay tolshay maamul koonfur galbeed oo dhabaateysan geeka onkoyti hormarkii eedanka shaqeeyahay tartay eedanka faraxsan wasiiradda eedanka mahadsantana eedanka keen salaama may waan seminarku eedanka walan ka faa'iidni may ka faa'iidnay lamadoon bar maskantayn waa oo walan eedanka faraxaan yaa galay si doorkii uu kala siyaasada sidii oo dhalan balaan gabroogi oo jiilkii hadda baxay walbaradi si siyaasada ay geeybaadada fadeen ma sha Allah may fadaane siyaasada gabro siyaasada xaggi gabro siyaasada gabro waa ka faylan ma in ka faylaneyna gabro naxariisa leeyin maanta aad ayaan ugu faraxsanahay in aan ka soo qayb galo training-ga meeshan ka socdo iyo wasaaradda haweenka runtii waxaa laga hadlay qodobo muhiim ah oo muhiim u ah haweenkeena Soomaaliyeed meel kasta oo dunida daafacida ka joogan ee runtii aad iyo aad ayaan ugu farxay marka aan maqlay mise aan arkay aan ka qayb qaatay maanta waxa maanta ay noo soo bandhigeen training-ga uu ku saabsanaa sida haweenka qoondadood iyo maxay ahayd siyaasadda safka hore ugu geli lahaayeen runtii waa dhiirigelin aad noo dhiirigelinayso in aan ka mid noqono mise ka soo muuqano doorarka hore hore mise safafka hore hore siyaasadda waxaan rajaynayaa in ay sii dadaalaan wasaaradda haweenka ay ka qayb qaadato sida ay hadda sameysay in ay sii ballaariso mise sii badiso tababarada joogtada dhanka siyaasadda noocan Cali Ilyas Cabdullaahi warbaahinta Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed magaalada Baydhabo.